بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نور يوسف عبد الله الكرامة إذن سوق بنا برنامج وحبرشة أكمل أكاديمي وكورس كيني أها سيركيوتس إن بروجكت عشر كام حنكوسو قادم دونا سي مركز لو سمي إنفنتر خيبتي سي مركز لباد عشر كام ميدك كوري وحنكوسو قادمي وح مركز لو يخانو دي سي يو أي سي إيسيد مركز أوشي خيان دبكاز إيسيد مركز أي سورت قال أطاي دبك مركز دي سي إن مركز لو بدل أي سي taaso markaas lagu magacaabo power inventor. Sida darteeda meeshan waxaan u yaalo circuitki qaybtiisa hore waxa markaa arkayna in markaas aan isticmaalnay laba mosfets ah oo markaas loo mitelaaya switchada mosfets ah markaa ugu talgalnay high oo markaas loo yaqaan b channel iyo waxa markaas aan isticmaalay mosfets oo markaas oo low ah oo markaas aan loo yaqaan n channel markii leeyahay markaa high iyo low waxa minnu waxa markaa ku shaqeeyaa positive minnu waxa markaa ku shaqeeyaa negative haddii markaasi midkan oo positive ka ah aan rabno in markaasi uu si normala u deensanaado waxa markaas isticmaali karnaa midka markaa loo yaqaano b channelka in markaas aan sameyno wax loo yaqaano pull up resistor resistorka meesha noo yaal waa 1k resistorkan waxa markaa ku xiraaya gate-ka mosfet-ka kadibna resistorka waxa markaasi pull out-ka dhigaya aan ku xiraaya balaaska markaasi battery-ga ama dibka markaasi balaaska meesha ku imaanayo sida darteed sidaan u soo nahay mosfet-kan waxa markaas uu leeyahay source waxa kale uu leeyahay gate waxa kale markaas uu leeyahay drain source-ga hadii jeer b channel-ka wuxuu markaa ku xirmayaa balaaska gate-kiisa wuxuu markaas ku xirmayaa si uu markaas normally uu off u ahaado ama open u ahaado waxa markaas aan ku xireynaa positive-ka sida darteed transistor-kan hadii markaas loo baahdo in la shido hadii jeer markuu wuxuu rabaa in lagu soo apply gareeyo gate-kiisa dib markaas negative ah ama minus ah sidaas oo kale midkan loo yaqaano n channel-kana waa sida markaas b channel-ka cagsigiisa n channel-ka si markaas normally open u noqdo ama u deensanaado sida caadiga ah waxa markaa u baahanahay resistor oo markaas pull out aan ku sameyno oo markaas suurtagelinahay inuu deensanaado mosfet-kan ismarkaas mosfet-ku u shaqeeyo as a switch ama demidaar ahaan sida darteeda mosfet-ka n channel-ka asina wuxuu leeyahay drain iyo source iyo waxa loo yaqaano gate labadan cagsi isku yihiin kan hadda markaa source-giisa waxa markaa ku xireynaa lugta markaas negative-ka ah ground ayaan markaa ka dhigeynaa halka drain-ka markaas aan ku xireyno lugta markaas ka soo baxaysa drain-ka oo markaas lugta drain-ka ka soo baxaysa mosfet-ka markaas ka koreya ama b channel-ka ala kul xaal lugta markaas drain-ka waxa markaa hadii jeer kan ka gala positive lugta markaas source-ga aan waxa markaa lagu xiraa hadii jeer negative hadii kale markaas switch aan kugu shaqeynayo mosfet-kaas sidaa darteeda si aan markaas u damin mosfet-kan waxaan soo qaadanaa resistorka resistorka waxaan ku xireynaa gate-ka kadibna resistorka gate-kan ugu xiran pull out waxaan kaga sameynaynaa negative-ka macnaheedu marka waxay tahay haddii la rabo in la shido mosfet-kan oo n channel-ka ah waa inaan kusoo apply gareynaa ama aan soo siinaa dib positive ah halka kan markaas uu ku shid maayo dib markaas negative ah sidaas oo kale labadan mosfet waa laba mosfet oo b channel ah labadooda waxa markaas si aan of ugu dhigno waxa markaas had ijeer gate-kooda aan markaas resistorka la xireynaa positive-ka kana gate-kiis waxa markaa resistorka ku xirayaa negative-ka maadaama labada hoos eegan ay yihiin n channel labadan hoos marka waa low labadan kor markaas waa high haddii dib low ah kuwaan la soo geliyo way markaas deensanaanayaan halka dib high ah ay markaa ku shidmaayaan cagsiga markaasi labadan oo ah b channel-ka haddii dib markaas low la soo geliyo ay ku shidmaayaan dib high haddii la soo geliyana markaas ay dimayaan sidaan hor usoo sheegnay ujeedka meesha ugu baahannahay waxay tahay in dibkan markaasi inta ka soo galo islamarkaana inta ku dhammaado kan kalen inta ka soo galo islamarkaas inta ku dhammaado sidaa aawgeed waxaa suurtagal noo ah in markaasi marka kow dib positive ah uu soo baxo uu markaasi sheygan uu shido kadibna negative uu aado haddii kale haddana dib positive ah in markaas dhinac kale ka soo galo kadibna negative uu aado oo markaas kan wuxuu noqonayaa vice versa ilaan haddayta meeshaan ayaa markaas waxay ahayd balaas hadda meeshaan waxaa noqon doonto balaas haddayt meeshaan wax markaas waxay ahayd balaas meeshaan negative hadda meeshaana balaas laga soo gelinaya inta negative uu noqonaya sidaa darteeda kan cagsi u shaqeynaya cagsigaas waxa markaa noo faa'iideynaysaa in aan markaas sameyno ac current maadaama ac currenting uu yahay mid markaas isbedbedelaya si aan markaas ujeedkan aan si fiican ugu fahanno waxaa markaa isticmaali doonaa switch oo markaasi ah double oo markaasi noo saamaxaya laba dhinac markaas inuu ka shidmo switch-kan aan soo qaadanayaa si markaasi aan arrintan u suurtagelino waxaa markaasi aan sameynaynaa switch-kan switch-kan waxaa markaasi marna aan markaa kusoo gelinayaa dib oo markaasi balaas ah marna waxaa markaa gelinayaa dib minus ah sidaa darteeda dibkan balaaska ah meeshan ayaa la soo qaado si aan u tijaabino
MOSFET كان سوء شقينا يو دب كان عدن سوء قاتو عمر كاسي عن سوء قاد عميش عن سوء ديو وحمر كاسي عن قحرها لوك مركاسي بلاس اه مركاسي سويتش كا سيداس اوكالي وحاكا لو مركاس عن سوء قادنا يا ground او حان سمينا يا لوك تان مركاس وحاكا ديجي دونا ground او لو دان لوغا اسو حرها يا لو دوك وحمر كاكا ديجا يا ground حالك كان مركاس اسي او نقانا يا بوستيف عن كديجا يو سي مركا عن افانو وجيد كي مركاس اللور ربو سي او شقيا MOSFET كان هذا دي انتجانو maxarkeena moosfeetyada dhan way dinsan yihiin oo wax dib ah meesha ma soo galaayo hadii markaasi aan kan dib ku apply gareeyo waxa markaasi dibkaas aduun qado negative no moosfeet kan u shid maaya hadii uu qado positive na ma shid maayo gatekiisa marka soo qaadaya waxa markaas gate ku xiraaya switch kana marka ku xiraaya si aan marka u faano shaqada markaas u dhaceyso hadaa switch kan ku xiro anti jaawno maxarkeena hadii markaasi negative u yahay MOSFET kan xarkeysa diba soo galay oo dibkiisa uu shaqeynayaa calaamadaas markaasi ayo markaasi ku fahmaysa ilaa nalka ma shid maayo oo nalka waxa ka maqan dib kale oo markaasi balaas ah markeena markii MOSFET kan hadii aan markaa demnina in markaas uu demaayo oo MOSFET ki uu aamusaayo hadii aan markaas shidnana in markaas uu shid maayo maxay yeelay meeshan waxa arkeysa negative waaye oo ground waaye dibka negative ka hadii lagu apply gareeyo marka B channel ka oo markaas gatekiisa negative laga dhigo waxa arkaysa current flow ayaa markaa la helaya hadii markaas positive laga dhigana currentiga markaas flowgiisu waa go'aya sida awgeeda waase markaas aksi wuxuu ku yahay midkan markaas loo yaqaan n channelka salaan n channelka hadii aan markaa lugtan soo qaadano ama markaa ku xirno lugtan oo markaas oo kasoo baxaysa switchkan had markaa aksi aad dhacaya positive ka marku switch ka yahay oo dibkaas plus ka uu soo qaado waxa markaas dibkan plus ka ku shidmi doono midkan markaas oo n channel ka waxa ku demi doono midkan markaas b channel ka hadii markaa tijaabino waxa markaa arkeena hadda fiiri b channel ka wax current ama socdo ma shaqeynayo laakin n channel ku arkeena in markaas currentiis uu socdo sida awgeed markaa waxaan fahanay in markaas MOSFET yada ay qaabka marka u shaqeynayaan marka waxa u baahanahay logic ama markaas diagram ku meeshi yaala in amarka u sameeno ay tahay in markaas kan uu soo shidmo kan uu markaas shidmo kan waa b channel kan waa n channel hadana aksi in marka inay dhacdo oo b channel kan q3 ga uu shidmo b channel kan kala markaas 2 ga aan uu shidmo labadan markaas ay demaan si markaas arintaas aan u sameeno waxa marka u baahanahay switchadan markaas si fiican amarka aan ugu shaqeeyno maxay yeelay labadan switch waxay markaa noqonayaan labo markaas isku xiran oo maxay yeelay labadood halkaan markaas laga shidi doona hadii markaas balaas uu noqdo switchkan midka markaas oo hoos oo n channelka ayaa shidmaya waxa dhimaaya b channelka hadii minus uu noqdana b channelka ayaa markaas shidmaya n channelka ayaa dhimaaya si aan markaa arintaas u tijaabin waxaan sameynayaa waxaan soo qaadanayaa gate-ka markaas n channelka ah waxaan ku xirayaa gate-ka kan kadib waxaan ku xirayaa lugta markaas switchka ah lugtan switchka ah markay negative marka ay taagan tahay waxa markaa noo shidmi doono channelka oo markaas loo yaqaan b channel hadii positive ay taagan tahay waxa markaa noo shidmay n channel hadii aan markaas tijaabin waxa arkayna haddii markaas negative waa waxa markaa noo shidan b channel oo q1 kaas ah waxa markaa densin n channel oo markaas ah q2 ga hadii aan markaas aan positive ka dhigo oo lugtu arkaysa oo positive ka hadii aan geeyo waxa markaas shidmaya n channelka waxa markaa demaya b channelka sida markaa waxaan ku fahmaynaa in markaas labadan la kala weydaarin karo marka waxaan u baahanahay kuwaan inay markaas u shaqeeyaan hadii markaas kan uu shidan yahay waxa rabaa inuu kan shidnaado waxa meesha had iyo jeer iska ilaalinaysa labadan midka qore hadii uu shidmo labadan hoose in markaas aysan shidmin waa arin markaas aad muhiim ah hadii kale waxa dhacaya short waxa meesha had ka imaanaya dib balaas ah meeshan waxa markaas ka soo galaya dib mains ah sida darteeda marka meeshan waxa ka dhici kara electric shock oo switchadan way gubanayaan halka markaas kuwa kore waxa rabaa inay markaa dansanaadaan markay markaas kuwa hoos ay shidan yihiin ama kuwa hoos markay shidan yihiin waxa rabaa kuwa kore inay dansanaadaan oo ah labada isku aadan kan hadduu shidan yahay waa in markaas kan uu dansanaadaa laakiin kan hadduu shidnaado kan uu shidnaado short ayaa markaa ku dhacaya sidaas oo kale waa kanna sidaas oo kale laakiin si cagsi ah hadii u shidnaadaan waa sida marka aan u baahannahay sidaa darteeda labadan marka switchadan saan u tijaabin waxaan isku xireynaa gatekooda waa sida kii hadda oo kale lugtan switchka aan soo qaadaya waxaan ku xirayaa gatekaas markaad waxaan heli karnaa labo markaasi oo cagsi ah waxa arkaysaa nalkii inuu shidmaayo maxaa yeelay nalkii dib intuu kasoo galay intuu markaasi kaga baxay
oo xasada aan rabnay waaye iswiidkan inuu shidnaado iswiidkan haddii aan markaas kan aan damiyana waxa arkaysaa iswiidkan koraa shidmaayo iswiidka hoosena wuu shidmaanayaa labadaana markaas way dimayaan marka dabka waa isbedelaya marna waxa waaye dabka saaran uu soo galaya nalkan waxa arkaysaa iswiidka kore Q2 ka imaaday nalkuu soo galay iswiidka kale oo markaas 2 ayaa shidan saasuu markaas dabka u soo baxay haddii aan markaasi aan kan ku dhuftana waxa arkaysaa dabkii cagsiguna qaday balaaskii intuu ka soo galay nalkan kadib intuu ka baxay iswiidkanu aaday cagsigii marka waxa keenayo waa kan hadda aan markaa meesha ku sameynay double bull double through iswiijan ku xirnay iswiij oo markaas 2-way ah arkeynaa in markaas labada dhinac marka aan u kala shidi karno iyadoo markaas dabka isbedbedelayo dabka marka saa isu bedbedelaa rabaa in markaas gacanta saan loo bedbedelana xoogaa way dhib badnaanaysaa oo iswiijadan weli waxaan taaganahay manual kan wuxuu ku anfacayaa haddii markaas aad matoor ku xiraysid oo matoorka markaa u baahan tahay in labada dhinac uu markaa usoo kala wareegsado sidaa darteeda si aan markaa iswiijan u bedbedelno waxa markaa u baahanaa wax automatic arrintaas noo sameeya waxa markaa isticmaali kartaa microcontrollers wax markaa loo yaqaano oo markaasi marna ku siinaya qiimaha markaas u baahan tahay oo high value oo 1 ah iyo markaasi 0 oo markaasi ground ah ama negative ah waxa markaa isticmaalaynaa chip markaas loo yaqaano ama control markaas loo yaqaano timer timerkaas oo markaa noo fududeynaya in markaas plus iyo minus kan markaas uu noo sameeyo oo markaasi inta hertz aan u baahanahay oo konton ama 60 hertz ah oo markaas isbedbedeli kara jiifkan marka timerka waxa loo yaqaanaa 5-5 timer inkastoo markaas jiif hadda inta oo aad markaas loo isticmaalo usan ahayn laakiin haddana waad markaa isticmaali kartaa ama microcontroller kale ee markaas jira oo arrimahaas markaas ku siinaya waxa markaas soo qaadanaya timerka timerka labadan luqad ee jira waa isku xiran tahay oo marka aad xiraysid labadaas luqad markaas waa isku xiran tahay waana markaasi high ama waxa isticmaalaysaa plus timerka luqtiisa markaan soo qaadanaya waxa markaa ku xiraya luqta markaas oo plus-ka ah ee markaasi battery-ga waxaad markaas aan meeshaas kaga maarin doonaa iswiijka markaa meeshaan ku xiran iswiijka marka waa iska tirayaa oo lugtaas iswiijka soo imaanayso waxaa markaa ku bedelinayaa lugta markaas timerka ah sidaas oo kale waxaa markaas timerka ku isticmaalaya wax markaasi loo yaqaano transistor wax markaa loo yaqaano resistor waxaan timerka marka ku isticmaalaa resistor resistoradan waxay markaa ii saamaxayaan in markaasi timerka aan markaa ku sameeyo inaan markaa ku kontrooli karo resistorkan iyo resistorkan ee markaasi si oo serious ama kaas aan soo xiraaya oo resistorka waxaan ku xiraaya resistorka waxa markaa arkeynaa meesha markuu waxa taalo lugta markaas had iyo jeer waxa markaa noo sameynaysaa discharge lugta markaas discharge ah waxa markaa ku xiri doonaa resistorka qaybtaas oo markaasi oo bull out ka lugta markaas discharge ah waxa markaa ku xiraaya resistorkaas sidaas darteeda waxa markaa soo qaadanaya capacitor oo markaas aan ku isticmaalaya meesha waxa markaa arkeynaa capacitorkan aad u yar yahay waxa markaa ku soo xiraaya capacitorka meesha aan dhigaya waxa markaa ku xiraaya capacitorkaas lugtan markaasi oo resistorka ah sidaas oo kale capacitorka waxa markaasi aan ku sii xiraaya labadan lug oo markaas meeshaas isku xiran oo markaasi had iyo jeer marka aan ku isticmaalayno timerka inaan markaa ku kontrooli karno waxa markaa ku xiraaya lugtaas capacitorkaas ee markaas ku xiraaya waxa kale markaas aan ku xiraaya lugtan ground oo meeshaas waxa markaa u baahanahay ground waxa markaa soo qaadanayaa groundkan kadib waxaan dhigayaa meeshaan oo hoose oo had iyo jeer groundka haddii aad markaa capacitor ah keentid waxa markaa u baahan tahay inaad markaa ku isticmaasho capacitorkaas ground oo capacitorka hal lugna waa plus hal lugna markaas waa minus sida awgeeda waxa markaa isticmaalayaa ground si aan markaasi lugta capacitorka ugu xiro lugtaas kale oo groundka ah ismarkaas aan markaa ku xiro lugtaas kale oo markaasi ah timerka lugtaan kale markaas timerka soo qaad groundkan ku xir sidaas darteeda lugtaan capacitorkana soo qaad asiga waxaad markaa ku xirmaysaa groundka ee markaa ku xirmaysaa lugtaan groundka ah xoogaa soo deji waxaa kale markaas soo qaadanaya capacitor kale oo markaas aan u baahanahay waa ka maarmi kartaa markaa timer isticmaalaysa capacitorka laakiin waxaa markaa kuu sameynaa asiga control voltage la yiraahdaa capacitorkaas waxaa kontrooli kartaa voltage-ka amaba markaasi waxaad adhoodi ku bedeli kartaa anaada waxyaabo kale capacitorkaas waxaa markaa kontrooli kartaa voltage-ka haddii markaasi u baahan tahayna waa ka maarmi kartaa capacitorkaas waxa markaas isku xiraaya labadaan lug oo had iyo jeer markaas voltage-ka aan ugu talgalnay lugtaan kale waxa markaas aan ku xirayaa lugta balaaska ah ee markaas voltage-kaas sidaa darteeda timerkan waa noo shaqeynaya san filayo waxa markaa arkeynaa timerka in markaasi uu shaqeynayo meeshaan waxa arkaysaa transistor ayaa markaas gubtay maxaa yeelay transistorkaas hadda mashidna oo positive-ka lugtii ayaa markaa ka qaaday maadaama lugtii aan ka qaaday midkaana shidan midkaan waa shidan sidaa darteeda transistorkaas uu gubanayaa waxaa kaloo markaa meeshaan arkeynaa timerka in markaas output na siinayo marna uu 0 noqonaya voltage marna markaas uu noqonaya 9 voltage sidaa darteeda timerkan marka hadda uu shaqeynaya oo timerka marka waa isticmaali karnaa waxaa markaa arkeynaa timerkan hadda waa noo diyaarsan yahay
ماشي مركا سويتش ام انت مركا قسميني او اركي سويتش كاب ان مركا وشيداي لوادان مركاسي موسفيت وخا مركا وبدلا تايمر كا تايمر كا اوت كي سواكن او دبك كا صوبخاي مر من زيرو ونقنا مر ونقنا يا تايمر كاس فولتج كي مركاسي بيتريغا وخا مركا اركينا انا ماشي كخرني نقطة مركا سويتش كاب وقت مارمينا وهدي امركاسي بروين سيركيوت كا سيد عادي مركا وشيد مايا لكن حكيسا وبريخلينا يا مخيلي تايمر كا مربو اسمه بدلا 01 01 أي مركز نصينايا تحسوا مركز سويتش كامرنا شيء ذي اسمرنا مركز متكلا دمينيسا سدى أوجي ده خيبت عن كلا أيضا وح مركز أباهن هاي تايمر كلا مركز أنا تحرنه سي مركز كونترول كان أصلاهنا سدى درت يا هذا تايمر كان مركز سوق خالنايا سويتش كاس ماشى اسمك وقت بحنا هنا تايمر كان في بدلنا تايمر كان مركز سوق خالنايا سدى هذا تايمر كحد أكلا أنا مركز أصينا أنا استعمالنا تايمر كان مركز سوق خاتو ماشى أنا نيجا يا مركز أو تايمر كلا أو مركز oo sida kan amar u shaqeynaya ee marka soo qaadanay hadii amarka u baahanahay waxa dhan marka halkaas lug amarka ka isticmaali karna timerkan kan markan soo qaato waxa markaas asigana sida hadda amala u rakibi kara ama timerkan waxa markaas la wadaajin kara kan laakiin waxa markaas ku fiican in markaas separate uu ku ahaado dibka si hadhoodi hadii markaas uu qalad dhaco ee markaas kan kali uu ku koobnaado usna markaas timerkan soo gaarin laakiin kali waxa u baahanahay voltage ina markaas soo qaado oo balaaska waxa markaas soo qaada lugtaas markaas balaaska ah oo waxa markaasii ku soo qabanayaa lugta balaaska ee dibka intan ka soo wareejinaa waxa markaa arkeena lug balaasa animation taalo oo lugtaas balaaska ka soo qaaday kadib timerkan waa shaqeynayaan hadii amarkaas u baahanay timerka marka waxa markaa ku xiri doonaa switchkan aan kaga maarmi kara oo qaybta kala ah sida darteeda waxa markaas meeshaan aan ka saari doonaa switchkan waxa markaa arkeena switchki waa meesha ka saaray switch bedelkiisa waxa markaa galiyay timerkan oo markaas loo controlaya had markii anigu u baahan inaan damiyo ama aan daaro circuitka hadii jeer asiga markaa isku bedelay sida arkaysid laakiin waxa markaa hadhooda u baahan doonta in aad markaas stable ak dhigtid qaabka markaas hadhooda meeshaan uu loodku soo sameeyo waxa markaa arkeena in hadda circuitkeena uu markaa dhameystiran yahay oo markaasii plus iyo minus nac walba isku bedelayo laakiin waxa markaa arkaysa in uu brickleenayo oo had iyo jeer plus iyo minuski maadaama meeshaan had markaa uu noqday AC ah dibkan AC ah markuu u baahan yahay in stable laga dhigo oo waxa markaa u baahanahay inaan isticmaalno si aan AC toos aan ugu bedelno meeshaan loodka aan ku xirnay inaan markaa ku xirno wax loo yaqaan transformer oo markaas output ah transformerka markaa ku sameynaya step up transformer oo step down ka soo qaadaysa voltage yar ayaa markaas waxa laga dhigi doonaa voltage markaas badan waxa markaa loo yaqaan step up transformer ina markaa isticmaalno ama waxa markaa isticmaali kartaa transformer la'aan ina markaas MOSFET iyo qaar ina isticmaashid laakiin sida ugu fiican hadda oo aan loo isticmaal waa transformerka asiga ayaa markaas wax isku haleyn kara waxa markaa meesha aan ku soo darsanahay transformer si aan markaa u dhameysano circuitkeena waxa markaa arkeena waxa ku soo darnay circuitkeena transformerki waxyaabaha u baahnaa transformerkan soo qaad meeshaan dhigo waxa markaa qaadaa lugta transformerka waxa markaa ka dibna geysaa lugtaas markaasii transformerka oo loodka ah waxa soo qaadaa lugta transformerka waxa ku dhignaa lugta kale oo markaasii loodka ah waxa markaa arkeena transformerkan hadda markaa inuu kaban yahay waxa markaa soo qaadanaya daadyadan si markaasii aan ugu celiyo transformerka in markaas uu dib ku noqdo oo labadaas lug waxa markaas short gareynaa labadaan markaasii oo daahib ah kadib waxaan soo qaadanaya coilkan si markaas filtration uu markaas frequency-ga noo sameeyo waxa kale markaas aan soo qaadanaya capacitor oo meesha fadhigaya capacitor si markaas uu noo filter gareeyo voltage-ka sida darteeda lugtan waa neutral ka waa lugta markaas oo minus-ka ah waxa markaas kaga xiraya lugta minus-ka ee capacitor-ka waxa kale markaas aan soo qaadanaya coil lugtiisa waxaan si parallel ah ugu xiraya lugtaas markaas capacitor-ka had coilkan wuxuu jaagareyn karaa capacitor-kan kadib meeshaan waxa markaas ay noqonaysaa output-ka si aan markaas u faano output-ka sida uu yahay waxa markaas soo qaadanaya laambadii halka markaa waxaan sameynaa in markaas aan toosiyo waxa markaa arkeynaa nalka in markaas toosiyay waxa markaas isticmaalaya saan nalkan lugtu waxa soo qaadanaya capacitor-ka nalkan ku xiraya lugta kale oo minus-ka aan nalkan ku xiraya waxa kale markaas aan rabaa inaan ku xiro voltage meter ama voltmeter si aan markaa ogaano inta voltage aan markaas oo meeshaas oo dibkaas markaas uu noo noqday waxa markaa ku xiraa meesha waxa kale markaas aan ku xiraa lugtan kale meeshaan waxa markaa tijaabinaynaa circuitkeena si aan markaa circuitku aan u aragno in markaas stable uu noqday waxaan aragnay in markaas xoogaa weli uu markaas dibkeena uusan aad u fidanin
oo meesha waxa markaa dareemayna weli in markaas ay ka jirto in dibka aad markaas loo dareemayo sida caadi ah AC hor dibkiisa waa ma fadhiyo oo sidaas markaa isku bedelaya laakiin ilaa xad markaa inaad fadhiisa waxa u baahan tahay in markaas coils iyo waxyaabo markaas regulators aad isticmaashid tusaale ahaan coilkan oo kale haddii aan markaa cabirkiisa wax ka bedelno hadduu waa 1 hertz waxa markaa ka dhigeyna ilaa markaas 50 ama 50 hertz aan ka dhigeyna si markaas aan u fadhiisano cabirka kabaastarkan xoogaa markaasi waxaan ku dari karnaa inta markaas uu yahay oo markaas 1 microfarad waaye si markaas xoogaa jaajarku u daayo waxaa markaa ka dhigi karnaa 10 microfarad ama loo dhig si aan markaas kabaastarka asigan aan warano isbedelka wax uu sameynayo waxaa markaa arkaynaa in kabaastarkeena iyo marka aan kan wax ka bedelnay in markaas dibka xoogaa u fadhiistay oo luudka markaas hadda xarkiisa ma jareynayo inkastoo aad meeshaan arkayno in mablahaas imeynis markaa isku bedelayaan sidaa darteed marka dibkan haddii aad inaad zaa'ilisid waxaad markaa u baahan tahay inaad 3 phase isticmaashid amaba aad ku dartid MOSFET kale waxaa kaloo markaas u baahan tahay transformer oo markaas weyn markaa isticmaashid hadda aniga transformerkeena haddii aan luudka ka dejino waxaa markaa filayaa inta markaas uu yahay inaan fahmi karno waxa markaa arkaynaa markaan luudka dejiyey transformerkeena in markaas uu soo bandhigayo 24 markaas oo voltage ah markaan luudka ka dejinay batteriga aan markaan soo bedelnay wuxuu ahaa 12 voltage waxa markaas 12 voltage kaas aan ka dhignay markaasi 24 dhibic iyo markaasi 9 oo markaasi 25 iska leh oo markaasi voltage ah meesha markuu xarkaysaa in markaas lagu sameeyey step up oo markaasi transformer ah transformerka hadii aan markaasi mid weyn aan soo qaadato waa 220 voltage ah wuxuu markaas ku bedelayaa 200 voltage muhiimadu waxay markaas ahayd DC in markaas loo bedelo AC circuitkan hadda waxa markaa ku faahfaahinay in markaas AC-ga loo bedeli karo DC anigoo markaa isticmaaleyna MOSFETs iyo waliba controllers iyo waliba waxyaabo kale aan markaa ku soo aragnay basic electronics-ka iyo circuit components-ka hada wa billahi tawfiq wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa sallam.